هرمود فاندشن ايا ديقا اسوغو جيرو بور بريس iyo sonkor iyo waliba timir waxa ay gaarsiyeen qaar kamid dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanka Hobyo ee gobolka Mudug sida warbixinta warkaan ugu soo dhaweeyayna magaalada Muqdisho Keen Cabar Makran deeqdan raashinka ah oo ay gaarsiisay Hormud Foundation qoysaska abaartu ay saameysay ku nool gobolka Mudug ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan 450 qoys kuwaas oo baahi badan u qabay deeqdan raashinka ah ee maanta la gaarsiyay gudoomiye ku xigeenka hay'adda Hormud Foundation Cabdiraxmaan Ibrahim Okiyala ayaa ugu horeen waxa uu ka warbixinayaa deeqdan raashinka ee qoysaska la gaarsiyay iyo muddada ay soconaysay maanta ila shalay waxaan siinay raashin kala sooc oo aan siinay 40 qoys bajela oo aan siinay 85 adale oo runtii ay hoosimaadaan 4 ceel oo aan siinay 100 braag ciise oo aan siinay 80 jiic dheere oo aan siinay 45 cimaamad oo maanta hadda amash aan taaganahay oo aan ku qabanayno shir diraayad oo aan siinay 30 shabeello oo aan siinay 70 braag ciise iyo jiic dheere iyo cimaamad iyo shabeello waxay hoosimaadaan bacad weyn marka guudaan meeshaan waxaan ku bixinay 450 qoys qaar ka mid ah dadka deeqdan ay gaarsiisay hay'adda Hormud Foundation ayaa waxay ka mahadceliyeen deeqda la gaarsiiyay aniga oo magacayga la yiraahdo Mire Maxamuud Cabdi ahna gudoomiyaha magaalada tuulada Cimaamad kara soo jeeda deegaanka Bacdweyne ayaan waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Hormud shirkadii ugu horeysay ama hay'ad noo timaada oo samafal ah oo deeqno naga caawisa abaaro iyo dhibaato biyo-la'aan iyo raashin intaba ka kooban caawinta ugu horeysay ayaa shirkadda Hormud ay noo keentay saakay shirkadda Hormud raashinka ay noo keentay galabta waa ku mahadsanahay ayakana waa ugu duceynay 12 goor baanu ka raali gelinay raashin bay noo keeneen ilaahay uu sii dibaaya kan alla noogu soo diray saas weeyaan siyaartu boqol qoys oo afar ceel oo ximawaare cadale hareeri erki dabaqlo afarta ceel raashinka ay u keeneen waa looga mahadnaq xogayaha guud ee maamulka Galmudug iyo wasiir ku xigeenka shaqada iyo shaqaalaha ee Galmudug ayaa waxa ay tilmaameen dadka Soomaaliyeed inay ugu baaqayaan in dadkan abaarta saameysay gargaar la soo gaarsiiyo magaalooyin badan oo gurmadka ka soo gaaray oo ay anagoo maamulka ah iyo anagoo wasiiradeena ah oo maamulka ah aan wax ka bixinay waxaan uga mahadcelinaynaa shirkadaasi sida ay dadka tabaaleysan ula soo gaartay gargaarkaas oo aan wax ka qaybino kana marqaatina dadkuna ay aad ugu baahnaayeen runtii waxyaabaha aan aragnay waa wax aad iyo aad dhimirka qof kasta muslimna uu ka damqanayo dadku waa dhibaataysan yihiin biyo-la'aan ahayda qolo walba u tagtana waxay leeyihiin war anaga xoolihi waa la adeena waxaan codsanaynaa in naftana la ku celiyo nafta bini'aadamkana waxaa ugu horeeya biyo marka waxaan codsanaynaa hay'adaha iyo maaragtay kuwa internationalka iyo loolkanka iyo dowladda Galmudug iyo muxuu ahaayaan oo magaceeda ku hadlaya iyo dowladda federaalka in loo soo gurmado dadkaas Kiin Cumar Makaraan Somali Cable Muqdisho